dadka iska leh milkiyadda dhul ee ku yaala deegaanka gubadley ayaa cabasho xoogan ka muujiyay boob ay sheegeen in dhulkooda lagu hayo dhulkan ayaa ku yaala inta u dhaxeysa kabaanka horseed iyo xirada militariga geetimir ee deegaanka gubadley ka oo dhacdulayd ka muqdisho dadka milkiyadda ahaan iska leh dhulkan oo isugu jira ganacsato iyo goofley ayaa ku dooday in dhulkooda lagu boobayo shaar dawladeed loona sheegay in dhulkooda uu yahay dhul dawladeed arintaasi oo ay been abuur ay ku tilmaameen محمود عمر هو أهمل كيلها دول كان مركي هورا لغا إيبسادي يددكي كا إيبسادي وميل فغاراها يسوغو يميد أياد دل بدين عدالات أي هلان إيوغو باق ودري مدحدا وصاري سيد دل كا وغو هرين محمود عمر أياد كور بحيي دول كان يشرعي أهان تيسا أنيقو حان أهينا أضاي إيه سيد سراجرا دول كان أبه يكسو غاري وادول ديح إيه قبل لي أفكاد كوري أوكرا كويالو geetimarna meesha uu ku yaalo markii hore adag ay u dhiibay mana taabanin miyey ku yaala geetimar miyey ku yaala waa dhul weyn oo baahad weyn lama taabanin dhulkii kale anto oo noo haray aan sharciyaysay niman ganacsata oo Soomaali ah aan sharciyaysay waa gagaadha gabal waxay bartaan waa igu yaalaan dadkii dhamaay ii aniga wixii dambeeyay makiina la keenay rag wari wataa yimid falada loo taagay hadda tagay oo iga joojiyay arin waxa la yimaa madaxa ka toogan wariya arin ma xoogaysiin baa ku xoogayna wax ka bedel ah la yiri hadda waxa rumaa dawladda Soomaaliyo maantay iidaaba garab laga haastaa ee isku soo noqonin ee ilaahay ka cabsato ee daacada fuliso aa laga rabaa dhanka kale qaar ka mid ah dadkii iibsaday dhulkan oo sheegay inay haystaan dhammaan dokumentiyadoodii sharciga ahaa ee muujinaya lahaanshiyaha dhulkooda ayaa sidan ku dooday cabasho u nahay دولت فدرالك سوماليا ملاح لها سارة أو أهرية ملاح وينها دلك حس الشيخ محمود أو كحق الرئيس الوزراء دلك أو كحق المنطقة نادر قدومي بارلماك وحان وشيقين أبدتك وحاواي دولت دادتك المساكين طوال الدعاء إني أمد عينتي دادتك كد عيسي لذا وحان الكان لسكو يمدين داد قوف ليالة أو لدعاء إي داد مال قعان oo goobtaas lacag gashaday marka waxa dawladda Soomaaliya waxa ka rabnaa dadka oo dhahay dadka ma taqaana waxa lagu dhacaa shaatiga dawladda loo soo qaatay waxa sheegayna dhul goof la goof ah ee la qabiray ee la shaqeeyay 2013 dhul dokumentigiisa soo go'ay ee hadda la leeyahay xil military way علم العلم اللي ترى ماشي وكو طالع كون من التاجنين مارك ورانا الله شبابي من اللوتين حلا ده واحد لوتين وحلا ده ما جرت حلا السنين أيده في يوم سيد ماشي وقال جرت أي حد أنا وكو طالع لول قاف أه أو أنا يلا تقال ليش كم كيناس اللي ده دولة ده أقعد أنا إيش أقدرينا ما دحضة ضل كرمان ما دحوينه أقو سريو وده واي رئيس الوزراء يوسف حسين مدالي damaan xilibaana daanya arabo xilmaan arabo haaji muusa suudiya lahu inta magacaan iyo muqaan taqaano dhulkaas waa lanu ka boobo haya shaar dawlaan lanu ku boobo haya qabiil dawaan lanu ku boobo haya marka waxaan cadeynayna in aan dhulkaas dhimasho ka jirno inta soo gacmood maray sharciyigiisa kaas yahay in aan xaw ahaayo bariga xoogno lanu ka qaato haayo marka dawladda waxaan ka codsanayna in arintaas si aad iyo aad ah usoo faragelisa hadda dikireeta madaxweyne nolol ma keenin waxna loon kama qaadin dawladdu dhul oo shacab waa qaadata laakiin bedelad iyo dikireeta madaxweyne ay ku qaadata intaas ma aanan arag waa dhibanahay waa xawaaya dimaaragtay dhulkaas wuxuu ku yaalaa gubadley waxaan ka cabanayaa dhulkayga oo leega dhacaayo waxaan ahay gabar masaakiin oo agoon karsanayso oo ilmeeda agoon yihiin oo nin ciidan sheeganaayo oo dariiska ciidanka wato dhulkaygii uu dhacaayo markaan idii walaalow maxaad ka wadaana igu yiri walaalay dhulkan dawladda iska leh waynu u baahneeday awooddeeday laasaneed awood bayna u heshay awooddeedii maanta markay heshayna dhulkeeda way qaadanaysaa ugu yiri dhulkan dhul dawladeed maaha shaqo kuma laha xerada ciidanka banaanka ay ku taala wax shaqo aan ku leenahay malahan anaga waxaan dawladda ka codsanaynaa inta islaamkoona maqlaysa iyo inta ehelkoona maqlaysa
أني قال إنك أكون أنت فرنت هاري أو عيدنك أو أنت أو قرنك أسرق الدفاع عيد أنت حتى أنا علمي أقول أنت الحالي يراي إنه هاي ليقد عاي حق ليش أقول أنا أو شاطي قرنك ليقد عاي دولة وحنا قاعد سنة مدحينا ومد الصومالي ده نشيا جاية إنه ضد كأنه قبته هدي أو حكاية هنا أو صاعد يستو قب قبس يقال لحدي ده دينا عدلك وأويس صوت رأيات تن يمركي أي بربرتي دولة دي ده وحنا محكمة ده هدلك بحرافيه dad badan kuwaas oo baadi goobaya in xukun cadaalad ah loo helo muranka ka taagan dhulkooda.